madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Sidoo kale wiil uu dhalay Moi oo lagu magacaabo Guardian Moi ayaa sheegay in madaxweyne Moi uu geeriyooday saaka aroortii, waxaana ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Moi oo da'diisu ahayd 95 sano jir waxa uu dalka Kenya soo maamulayay 24 sano, waxaana uu xilka ka degay sanadkii 2002. Moi ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanaa, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay dibadda iyo gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Moi oo da' ayaa dhowr jeer la dhigay isbitaalka Nairobi Hospital ee magaalada Nairobi, waxaana muddooyinkii dambe laga dheerinayay xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne Daniel Arap Moi waxa uu dhashay 2 bishii September ee sanadkii 1994, waxa uuna kana soo jeedaa qoomiyadda Kalenjinta ee degta galbeedka waddanka Kenya. Moi ayaa inta uusan madaxweyne noqonin waxa uu horey u soo noqday madaxweyne ku xigeen sanadkii 1967, waxaana xilka madaxweyne loo dhaariyay sanadkii 1978. Kadib dhimashada madaxweynihii koowaad ee Kenya Jomo Kenyatta, waxay Moi u ahayd guul siyaasadeed oo uu gaaray, maadaama xilligaas ay jireen siyaasiyiin kale oo ku ag hareeraysnaa Jomo Kenyatta, kuwaas oo u hanqaltaagayay inay xukunka qabtaan. Moi ayaa la filayaa in aas qaran loogu sameeyo gudaha dalka Kenya maalmaha soo socda. Khadar Saxan, wararka Horyaal.